بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تبارك وتعالى يا مهدسك له مساجك أنه كل مياي صلاة المغرب بين تكني الله ينقى قبله صلاة عشها أيان سبينا إله النبي قليها إنه قرسيو فنا نقى قبله كلمة كوبا أيان تعالى إن شاء الله تعالى إن درسيا كرلقه وحيكو سابسنت هاي حديث نبي صلى الله عليه وآله وسلم وليهي ثلاث منجيات وثلاث مهلكات. فأما المنجيات فشح مضاع وهوى متبع، فأما المهلكات فشح مضاع، شح مطاع وهوى متبع، وإعجاب المرء بنفسه. وأما المنجيات فالعدل في الغضب والرضا، والقصد في الفقر والغنى، وخشية الله في السر والعلانية. دين إله إنسود الشيء ولا ليال قرآن كأي سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم وحأساسه بني آدم كبحي مسل حديثة إن لا أمره بحي أكوبة بعديه بحي دنتيسة إن لا أمره وحي أكوها لك سمية ليب أكينا ينا إن لا قريبه تام عنا هذا وحوي بني آدم كو قراد أهان يمسكح أهان اسكما في الله اسكما في الله إنه إلهي وحي جيسى تبارك وتعالى وهلب ويه أسوي اسكما في الله. مروا بحوبة هي إنه هلو إلهي تبارك وتعالى توجيهيس إن لهاجو وحلة الصه إن لي ده ماشان هلس با كوشرتا ماشان مصلحة كوشرتا هدو تاوايو ابن آدم كو قرات كيسية مسكح دي سكما في الله وحكتا بضنا يا حوض النفتيس الشيطان كا وحيالك لا تشيدنا يا هدو وايو إله الشرع يسى تبارك وتعالى الشرع يقولنا وحو بدن يهلا وقضب وكفريا وحيال الله يسأمر يو يحيال الله يسكر يبيه وحيال الله يسأمر يو با وحي أقيب سمان وح أمر كودو واجبية يو وح أمر كودو وصمية وحيال الله يسكر يبينا وحي نقونا يا وحيالو حاران يو وحيال حاران تكسوكي يو مكروهات أي دهان يا ريبي تانكو ذا الريبيان ادلو سيات كاينين وحاوي هيليا وحيا لها مباحات كي الهي ينوب بني ايا وهيليا حديث كان يمركب حكوسا بسين هاي لح الرماد واي صدح والغبت بادا صدحنا والغوها لك سماء النبي وحي صلى الله عليه وسلم صدح ذا الغبت بادا صدح ذا الغوها لك سمو بن يوهر مري صدح ذاتك هلاقا نبي وحي صلى الله عليه وسلم شح مطاع بخيل نمو لا ادعي عسيه وروحي انتي بخيل نمو قد عضو شحي كواحد اللي ده وبخيل نمو ذا زائد كا حتاف كا بخيل نمو قد عضي مركزو هدنا
bakhaylnimadii meeshuu iska daaweyn lahaa, la dagaalami lahaa, muusan yeeline, iyadii buu ka amar qaatay oo iyadii buu raacay, iyadii buu isu dhiibay. Haddii bakhaylnimo aada isu dhiibto, xagee ku geynaysaa? Way ku halaagaysaa. Bakhaylnimadu maaha xoolaha keliya lagu bakhaylo, maaha wanaagoo dhan bay naftaadu kaagala bakhaylaysaa. Inaad cilmi sharciya barato, naftaadu waa diidaysaa, way ka bakhaylaysaa. In aad xooggaaga dadka ku anfacdo, way kuu diidaysaa. Inaad wejigaaga ku anfacdo, way kuu diidaysaa. Xoolahaaga inaad bixiso, way kuu diidaysaa. Shuxigu waa ka guda weyn yahay xoolo lagu bakhaylo keliya. Bini aadamka inta badan waa lagu abuuraa lix jeclada, iyo inuu wax ceshado, iyo inuu wax kaydsado, iyo inuu wax reebto, waa ku abuuray. Laakiin midda la diidanya waxay tahay, shuxiga kugu jira waa inaad la dagaalanto, waa inaadan isu dhiibin, waa inaadan ka amar qaadanin, waa inaad diido. Haddaad yeeli weydo shuxigii kugu abuurnaa, lix jecladii iyo bakhaylnimadii kugu abuurnayd, haddaad ka amar qaadato, waad halaagsantay. Markaa saas daradeed ba qur-aanku laba meelood oo ka mid ah liibaanteenna wuxuu ku xidhay in bakhaylnimada naftaada lagaa ilaaliyo. Alla wuxuu yidhi waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Laba meelood bay qur-aanku timi, naftiisa shuxigeeda lix jeclada zaa'idka ah, bakhaylnimada zaa'idka ah, gacan adayga zaa'idka ah, naftiisa bakhaylnimadeeda ruuxa laga ilaaliyo, kaas unbaa liibaanay buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed in aadan isu dhiibin rabitaanka naftaada. Naftaadu xuquuqdii bay diidaysaa, xataa waajibaadkii lagugu lahaa bay diidaysaa. Marka maxaa la rabaa? La dagaalan, iska celi, amarkeeda ha qaadanin. Intaad u aragto inay cadow tahay, la jihaad. Saas daradeed baa qur-aanka kariimku wuxuu inoo sheegay nafta bini aadamku saddex nafood buu sheegay. Naf waa mid uu ku tilmaamay ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaanta ay dadka aada u amartaa. Naf labaadna wuxuu ku tilmaamay lawaama, falaa uqsimu binnafsi allawaama, waa naf eedayn iyo dagaal badan. Waxay yidhaahdaan culimmadu asalka nafta bini aadamku waa amaara bisuu, laakiin markii la tarbiyeeyo oo ruuxu la dagaalamo, wuxuugaa way soo dabacdaa. markaas waxay timaadaa marxalada ah lawaama, naf kula dagaalamaysa, adna aad la dagaalamayso. Mar bay kaa rayn, mad waad ka rayn, mar way ku lagdi, mar waad lagdi, dagaal baa idinka dhexeeya. Yaa mar way ku jiidan, mar waad soo qaban. Marxaladii hore ay kaa adkayd way ka timid, laakiin marxalo waxay joogtaa aad laga tamaysaan. Markaad dagaalkeeda sii waddo, marxalada ku xigta way isdhiibi. Markaa waxay noqonaysaa nafta ilaahay sheegee saddexaad ee ah yaa ayatuhan nafsu lmutma'inna, naf xasiloon oo khayrka ku xasiloon oo wanaagga jecel oo xumaanta ka didaysa oo aan rabin bay noqonaysaa. Markaa xaggeed ka keentay? Meel fog baad ka keentay, dagaal adag baa idin dhex maray, meelo fara badan baad kaga soo adkaatay, waad soo waday, waad soo waday, waad soo waday. Marka ugu dambaysa way ku ogolaanaysaa, hoggaankay qabsanaysaa. Laakiin waa goorma? Waa markaa dagaal adag la gasho kadib. Waa midda nebigeenu leeyahay sallallahu calayhi wasalam, almujaahidu man jaahada nafsahu fillah. Mujaahid waxaa la yidhahdaa ruux naftiisa ilaahay dartii ula jihaaday. Marka hore way iska kacaabin, durba isugaa dhiibi mayso, waxaad kala kulmi muqaawamo adag, inay iska kaa celisa isku day. Laakiin markaad ku madax adeegto way dabci, dadkuna meeshay ku kala fiican yihiin halkaas waay. Sidaas daraaddeed
شح مطاع بخيل نمدو كوغو جيرتا هيلينه كدغالن ولا دغالن هدي كلا واد هلاك سمي قضب كلا واد لوغو هلاك سمي نبي شيخ صالح عليه الصلاه والسلام وحوي صلى الله عليه وسلم وحوي هو المتبع هو الرعسين هو ذا وحل الى هذا وحي النفط هذا جعشه هدي النفط هذا صير ربطبا اديشو ووحيكو امرتبا اد كيشو oo aad ku raacdo heer waxay gaari doontaa marka dambe ay Ilaahay isaga ka dhigto oo Ilaahay buu noqoto baad caabudo waxa Qur'aanka Kariimka Ilaahay ku sheegay afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaah bal kawran mid naftiisu sidii ribtay Ilaah ka dhigtay ilaan Ilaah soomaa midka laga amar qaato amarkiisa la yeelo هذا النفط هذا إله السيكة عبكت ووحيك أمرتبا أتكيش دل وادشي وحيك تلزينيس واتنيسة حما وادحمت سمارت حد قدب حد قدبت إيادة تسكد بقش هل كاسو كلمانك تقارده إله بيكوتا إله ما تكرده يتمك حال رب مركا هود النفط هذا وإناد هذا راعين هو ذا النفط هذا وين الديده سيدة استراد يتبع إله القرآن الكريم كوحوكوش يغي بتباددو إني كوشيرتو إن آد هو ذا النفط هذا الديده وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى روحي كبقى إله هو استاكس إنه إلهي هو استاجي دونه سو كلجي وقاون أيوك بقيا بقدين تاسو قبا نفتي سنة سيدا الربت أودي ذي جندا أيا هوي جيسا جندا دي محل وحده لا وقضب إلهي هو استاجي سا إن أتكبر قضاد أودي أركرود نفتا دون وحي كاربت حمانتا إن أودي دو مركزات جندا ليه سمارت هل كاسي مر كوحيران تاي سيدة استرادي ميش اللغو كالبحي اللغو كالتاقي تاسوا نفتا هو ذي ذا هيالي هنا الراعي اسكعلي لأن النفتا ذو كوكو جرتاي وحي صاحب لطاي شيطانك شيطانك استعمالا شيطان هو عدو بأنك بادوا سوما إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا شيطان هو عدو قلنا عدو كدكت وقلت لك إنه عدو اسكت عليه عدو قاقي بصاحب لطه يضو استعمالا يضو قوصا مرا يضو أديك سداء هذا المركب كبرى روجين وضن اسكت علينين مالكم بكاتوري آخر هذا دي أدون كايو كسي چينيسا سيدة سدراد يدوى الدقال قدهاقا والدقال قدهاقي هذي قبا قدهاقي الدقال لما يه wax gudahaaga ku jira la dagaalamaysa dagaalna waxa kuugu daran midka gudahaaga ka dhaca adaw banaanka ka oo banaanka la dagaalamaysa iyo wax ugu dhex jira ka war soo ma kala duwana sidaas daraadeed hawada naftada haraacin hawada naftada haraacin khilaaf wa khalif an-nafsa wa ash-shaytana wa 'asihima nafta iyo shaytaanka haraacin 'asi وحيكو أمران هيالي خلاف ساساتكو بتبالي مركي يمادو واتشي مركو يمادو نفط هذا وحيكو لها هاي مايا اسكا صح حاراني مركي كتماتو حيكو لها مايا اسكا لما الإلهي باكو دمي دافي إلهي وغفور رحيم يا كذال بات كتو بتكيني دوم تاهي ميلا بدن بيكاسو قلي هيالي تحدر كاوي قب قضب كواد مركب وحويان بخيل لماذا لا أدع السنة هاي وهلاك قضب كلابادي وحوي هود النفط هذا راعي صو وهلاك يبل ود النفط هذا ودسكت بالجليس قضب كسد حاد النبي يقول هلاك كل شيء وحوي وحنوش هذا وكل شيء جاي إن لو هلاك سمي أما دتك هلاكي النبي يقول صلى الله عليه وسلم إعجاب المرء بنفسه روحه إنه نفتي سعجبي سو
waxaa laga wadaa inaad naftaada u bogto ood is-cajabiso oo waxaadan ahayn aada ismoodo, waxaadan ahayn aada ismoodo adoo miskiin ah oo addoon ah oo daciif ah baadan waxaan ahay, waxaadan ahayn baad ismooday. adiga oo caasi ah oo dembiile ah yaa oo dembiyadu kaa bateen ayaa waxaad iska dhaadhicisay, may wallaahi ahlu jannata wax kaa fiicanba ma jiro. soomaalita camalkaagii yaraa baa ku cajabiyey. waajibaadkii salaadaa tukanaysa ayaa waxaad istiriba wallaahi waa besba wax kaa fiicanba ma jiro. cilmigaagaa ku cajabiyey, xoolahaagaa ku cajabiyey, quruxdaadaa ku cajabisay, kursigaagaa ku cajabiyey, caruurtaadaa ku cajabisay. soomaalita naftaada in aad isla weynaato waxaadan ahayn aada ismoodo, taas buu nabigu uri sal alayh wasalam, iyadana waxyaalaha bini aadamka halaaga u ahayd. say kuu halaagaysaa xadiid kale uu nabigu wuxuu leeyay sal alayh wasalam, haddii aydan dambaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. maxay tahay? is-cajabinta buu nabigu sal alayh wasalam. maxay ku salaysan tahay is-cajab? waxay ku salaysan tahay is-cajabintu inaad naftaada horta marka hore ceebaheeda arki weydo, ila naftaada ceeb baa ka buuxda soo maa, ceebaheedii baa lagaa qarinaya. markaasaa waxaa kuu muuqanaya uun dhanka fiican, adigii oo dhan waxaad iska akhrinaysaa dhanka fiican, dhankaagii xumaa oo dhanna waa lagaa qarinaya. xumaantaadii oo kuu qarsoon oodan kuu muuqanin waxoogaagii yaraay wanaag ahaan aad ku mashquulsan tahay ayaad marka ku tegi ood ku geeriyooni. waa nooc taskiyatu nafsi ah, waa naftaada ood ammaanayso. saas daraaddeed baa ilaahay qur-aanka muxuu ku yidhi, ya falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, naftiina waxbaha ammaanina, waxbaha ismuunbuuninin, waxbaha isla weynaanin, ilaahay baa kaa yaqaana waxaa tahay soo ma, huwa aclamu biman ittaqaa, cidda ilaahay ka baqaysay wanaagsan iyo cidda xun ilaahay baa idinka xog ogaalsan. ilaa maalinkaad uurka hooyadaa ku jirta, ilaa adoon dhalanin baa lagaa warhayay. marka maxaad isu cajabine? xijaabu lmar'i binafsihi, taa bedelkeeda ilaahay wuxuu jecel yahay inuu addoonku hoos isu dhigo, inaad tawaaducdo, inaad isliiddo, in aad yaa dhulka isdhigto. xadiidka nebigu wuxuu ahaa ilaahay sunnadiisu wax waay, hadduu addoonku hoos isu dhigana ilaahay kor buu u qaadaa. maalin maalmaha ka mid a waxaa jiray qaalin geela oo nebigu sal alay wasalam gaadiidka dhigan jiray oo fuuli jiray, hal bay hashiis hadbaa hasha nebigu fuuli jiray hal aada u dheeraysay ahayd, neef ka dheereeyaa la waayay. maalinkii dambe wiil yaroo geel jira ah oo qaalin saaran ayaa yimid, hashii nebigu la tartamay waa ka dheereeyey. saxaabadii waa murgeen, seebaa hashii nebiga looga dheereeyey oo haddana wiil geel jiraa qaalin uu wato uga dheereeyey. nebigu wuxuu ku yidhi sal alayh wasalam, allah tabaaraka wa tacaala agtiisa shay isma kor yeelo ilaa ilaahay hoos buu u dhigaa. maxaa laga wadaa? hashani faankeedii iyo warkeedaa batay soo maa, warkeedii baa batay, lagama badin karo, wax ka badiya waa la waayey. ilaahay marka wuxuu rabaa hashan inuu ku soo celiyo xaqiiqadeeda, waxa laga rumeeyo waxaan ahayn in lagu soo celiyaa la rabaa. soomaalita marka waxaa la rabaa hoos isu dhig, haddaad hoos isu dhigi weydo xaqiiqadaadan baa lagu taabsiinaa. nabiyullaahi muusa calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam, oo ambiyaa bani israa'iil ambiyadii ninkii ugu fadli badnaa ah, reer bani israa'iil ambiyadii loo diray, ululcazmiga ka mid ahaa, ayaa isaga oo dadka sidan oo kale reer bani israa'iil waaninaya oo wacdinaya, ayaa su-aal la weydiiyey. waxaa lagu yidhi, muusow dhulka inta joogta yaa ugu fadli badan, yaa ugu cilmi badan? saxiix al-bukhaari waa xadiid ku yaalla.
dhulka inta joogta yaa ugu cilmi badan muuse? Su-aashaa la weydiiyey nebi muuse calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi anaa u cilmi badan. waana isaga dee markaas say la ahayd oo kitaabkii towradabaa lagu soo dejiyey, oo qur-aanka marka laga tago kutubtii ilaahay soo dejiyey kitaabka ugu weyn waa towrad buu ahaa. marka anaa u cilmi badan buu yidhi. cilmigii maadaama uusan alla u celinin, allahu aclam haduu dhihi lahaa imtixaan ma dhexeen, laakiin maadaama uu yidhi anaa u cilmi badan dhulka inta joogta waa la imtixaanay. alla wuxuu ku yidhi dhulka waxaa jooga addoon kay ah oo kaa cilmi badan. markaasu wuxuu yidhi rabbiyow, seen ku gaadhaa, seen ugu tagaa, seen cilmi buu rabaa inuu ka soo barto, seen ugu tagaa. kadibna waxaa loo sheegay siduu ugu tegi lahaa, jidkuu mari lahaa, dhulkuu joogo. nebi muuse calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu qaatay wiil adeega abuu kaxaystay, sahay buu qaatay, jid dheer buu maray, way rafaadeen meeshii loogu sheegay markuu tegey. ayaa calaamadii la siiyey, calaamaddaa markaad aragto meeshaa ka raadi, calaamadii buu arkay. rafaad kadib waa kala kulmay. qisada suuratu lkahfi aakhirkeeda lagaga sheekeeyey qisada khadir iyo nebi muuse. waa kii khadir u tegey inaan waxu kaa bartaan rabaa, shuruudaha ku xidhay israaceen, qisadooda laga sheekeeyey. soo maarat nebi muuse reer bani israiil isagaa u cilmi badnaa, laakiin maadaama uu markii su-aashu timid uu dhihi waayey allahu aclam oo uu yidhi anaa u cilmi badan, waxaa lagu yidhi waa lagaa cilmi badan yahay. soo ma marka waxaa la rabaa mar walba wixii ilaahay ku siiyey addoomo kaa sitaa jira, marka inaad hoos u dhigto macnaheedu ma aha nebi muuse kibray ma ah abadan. ambiyada ilaahay tabaaraka wa tacaala kibirku kama dhaco, laakiin su-aal uu jawaabayoo sidaas si ka fiican inuu uga jawaabo ahay baa imtixaanku ka dhashay. soo maarat marka inaad hoos u dhigto ayaa saxa, adan isweynaysiinin, iskibrinin, is-afuufin, waxaadan ahayn aadan iska dhigin, haddii kale waad halaagsamaysaa. ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa kii hoos ugu dhigana wuu qaadaa, kii kor isu qaadana dhulkaa la dhigaa. dabartiisii wuxuu yahay la tusaa. qodobkaasina waa qodobka labaad. saddexda qodob halaag bay keenaan: inaad bakhiilnimada raacdo, aad deecdo, inaad hawada naftaada raacdo, iyo inaad iscajabiso. adaynu wax kastoo dadaala la nimaadno, dadaalkeennu uma dhigmo wixii laynaga rabay uma dhigmo. si kasta hadaad noloshaad oo dhan dadaasho, hal nicmo ilaahay nicmooyinkiisa ka mida dadaalkaagu uma dhigmo. masalada ogaada. soo ilaahay isha inooguma nicmayno, hal il oo labada indhood ka mida cimrigan intaan noolahay haddaynu dadaalno, halka isha ah nicmada ay ku fadhido ma gudi karo. soo ma mar walba waxa lagu siiyey baa ka weyn waxaad samaynayso. midda labaad weeye waa inaad mar walba xusuusato waxa aad samaynaysiiyo dadaalkaagu ma lagaa aqbalay mise lama aqbalin. soo gacan uur ku jirta ma ah in la aqbalay, inaan la aqbalin ma ogid. marka maxaabaad isla weynaanba, maxaabaad ku faaniba, meesha ma yaallo marka. saddexda qodob ee halaaga keenay waa kuwa, saddexda qodob ee badbaadada keentana nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam: alqasdu fi lfaqri waalghinaa. waxaa dhihi lahaa xorey: alcadlu fi lghadabi waalrida. markaad cadhaysan tahay iyo markaad raalli tahayba, markaad ruuxa cadow aad tihiin ood ku xanaaqsan tahay, iyo markaad jeceshahayba cadaaladda ha ka tegin. soo maarat ruuxan waan isleeyahay waan jeclahay, cadaaladda ha uga tegin. hebel waan necbahayna, cadaaladda ha uga tegin. noloshaada cadaaladda laasim. khalqiga markaad la mucaamaloonayso cadaalad kula mucaamalo. walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an la tacdilu.
colaad iyo cado dad kale idinka dhaxaysa iyona idinku xambaarin inaad ku xadgudubtaan, inaad cadaaladda ka tagtaan. Waan isnecebnahay, col baan nahay, waa isku dhacsannahay, waan islaynay. Tayib, wax kastoy tahay cadaaladda waa cadaalad. Kaad neceb tahay cadaaladda ha ka tegin, kaad jeceshayna cadaaladda uga tegin. Ayadda markay soo degaysay waxay ku soo degaysaa gaalo. War gaalo colaad idinka dhaxayso iyo inay idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan, iska badaa ruux muslima. Si kastood ruuxa u neceb tahay ha ka tegin cadaaladda. Kunuu qawaamiina lillaahi shuhadaa'a bilqisti, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lillaah walow calaa anfusikum أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. حتى هذه النفط هذا طيب نفط هذا هذه عدالة قشو نفط هذا كمر قاتفر يا قر إن الخلدن طيب إن الجردرن طيب نفط هذا كقر سمارت لبدأ ذو والد هذه جردرنيهين ويجردرنيهين له qur-aankaa sidaa leh ku markhaati fur. Hadday xigtadaadii iyo qaraabadaada tahay oy gardaran yihiin oo khaldan yihiin ku markhaati fur. Ya tolkaa fiqi tolkii kama jannataga ha noqone. Ya tolkaa hadday naarta ku daadanaya naarta ha kula dhicin ka hadh. Hadday khaldan yihiin ka hadh. Kooxdaadu hadday khaldan tahay ka hadh. هذا قبان كرت قبو هذا ذا قبان كريني عدالة ده كتير. سداس درادد العدل في الغضب والرضا وان حناق صنا عدالة ده كتير. حبل وان شعل هين عدالة ده كتير. سو غضو ما خلقك عدالة كل وضد رغن قال كيسي مسلم كيس وابد بادو وابد بادو cadaaladaasi maxaa salu ah? Waxaa salu ah addoommada intaad fiiriso naftaada waxaadan rabin in lagugula dhaqmo addoommada ha kula dhaqmin. Miisaanku waa ka soo nabigeenu ma dhihin kama fi saxiix muslim man axaba an yuzaxasaa can innaar wayudkala aljanna, ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo jannana la geliyo. Falta'tihi maniyatuhu wahuwa yuminu billahi walyawmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo alliya maalinta aakhara rumaysa. Maxaa ku xiga? Walyati ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ha ula yimaado ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay isaga in lagula dhaqmo. Adiga maxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo? Maxaad jeceshahay wanaag in lagugula dhaqmo, dulqaad in lagugula dhaqmo, naxariis in lagugula dhaqmo, cadaalad in lagugula dhaqmo, in lagu wanaajiyo dadkana sidoo kale u yeelo. نفتاد وكلا كسو قادتك صمع عدالة وتابر عدالة إنصافك كاسوة العدل في الغضب والرضا. قضب كلا بعد اللقوبة بادو حويان النبي صلى الله عليه وسلم القصد القصد في الفقر والغنى. هذا فقيرته يهدات تاجرته هيبا نحن حيسو نلوش هذا نحن حاضها النقط. هذا فقيرته هينا صبر او ها او غدبن ان اد فقرك يا باهيدو اي كوغو حمبارتو حاران يا خلادات ان اد غش. هداد تاجرتو غني تهينا ايدنا نولوشادو دخدخاد ها نوقوت او حد اسكا الىلسا كبيركا يا اسرافكا يا خولها لوغو تمشليهو يا اسلوينن يا خلقي وخولها لوغو دولميو iska ilaali soma. Haddaad faqiir tahayna sabir, haddaad taajir tahayna shukri. Warkuwa inta soma yani wax wey markaa xaalad labada xaaladoodba aday ku marayaan. Waxaa ku maraysa xaalad aad baahantood faqiirtood waxba haysanin, xaalad kale waxaa ku maraysa faqrigii aad ka baxdood wax haysatood taajirta. labada xaaladoodba waxaa la rabaa inaadan ka tegin dhexdhexaadnimada.
midan faqriga ahna sabir, midda taajirnimada ah iyo qaninimadana shukri. Oo ilaahay u mahad celi khalqigana wixii ilaahay ku siiyey ixsaan uga samee, wa axsin kama axsana allahu ilayk, sidii adigaba ilaahay ixsaan kuugu sameeyey. khalqigan aada jeeb dhaanto eed wax dhaanto ixsaan u samee, ilaan adigaba ixsaan baa lagu sameeyey soo maa. dadka lagama jecla, waxa lagu siiyey waa imtixaan. sidaas daraaddeed khalqiga ixsaan u samee, xoolahana ha ku kibrin, isla weynaanin, masaakiinta ka warhay, ka baahan ka warhay, haddaad la noolaan kartana la noolow. yaa nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu aada u jeclaa inuu masaakiinta iyo dadka baahan ku dhex noolaado, la noolaado, sala allahu alayh waalihi wasalam. maxaa yeelay dadkaas oo lala noolaado noloshaada wax badan bay ku kordhini. sida hadda leeyahay si ka duwan waay, hadda ruuxu maalinkii shilin u kordho, yaa dadkii hore saaxiibadiisa waa ka guuraya, soo saas ma, xaafadii uu ku noolaa waa ka guuraya, waa dallacaya. marka waxa u sii kordhaanna saaxiibadii hore dhan waa bedelayaa, qolo cusub buu samaysana, xaafadihii hore dhan lagu arki maayo waa ka sii tagahay. yaa laana xoolaha yeelaya maya, sidaas ma aha. war soo dhex fadhiiso masaakiinta, soo dhex fadhiiso, la noolow, noloshaadu waxoogaa waxay noqonaysaa balance, way isu dheeli tirmaysaa, laakiin haddaad xagga uun usii foofto way kula tegi, soo maarat. sidaas daraaddeed nolol dhexdhexaada noolow, haddaad wax haysato iyo haddaad qatam tahayba, ayuu nabigeenu tilmaamaya sal allahu calayh waalihi wasalam. badbaadadu saas waay, haddaad dhankan u dhacdana waa halaag, haddaad dhankan u badatana waa halaag. dhexda ku soco. marka qodobka u dambeeya nabigeenu badbaadada ku tilmaamay sal alayh wasalam waxa weeye khashiyatullaahi fi sirri walcalaaniya, inaad ilaahay ka baqdo haddaad keligaad tahay ood qarsoon tahay, iyo haddaad muuqato dad la joogtaba, ilaahay cabsidiisa qalbigaaga ha ku jirto. maxaa saa loo leeyahay, dadka qaar waxaa jira markay dadka la joogaan oo dadka dhex joogaan xishooda oo baqa oo wanaag ka muuqda, markay keliyeystaanna oy cidlaystaanna xumaanta sameeya. kaasoo kale waxaad moodaa malaha markaad dadka la joogto ilaahay ku arkaya miya, markaad keligaa tahayna kuma arka miya. yaa allah tabaaraka watacaala xaalad walba waa ku ogyahay. saas daradeed inaad mar walba muraaqabayso, mar walba qalbigaaga ay ku jirto ilaahay waa ku arkaa. nabigeenna wuxuu yihi sal alayh wasalam oo sheegay dad maalinta qiyaamada imaan doona, oo la imaan doona khayraad iyo acmaal waaweyn oo buuraha waaweyn leeg, yaa buulaha tihaama leeg maalinta aakhira imaan doonaan, acmaashii waaweyneyd oo soon lahayd oo salaad lahayd oo xaj lahayd oo sadaqo lahayd oo khayraad lahaa ayaa waxaa laga dhigayaa sidii bus, sidii busta la daadiyo oo kale, iyaga dhan waa la sayraya. wixii buuraha le-ka waxaan jirin baa laga soo qaadaya. ayyihiin nebigu wuxuu yihi sal alayh wasalam waa dad idinka idinka mid ah luqadiinnana ku hadlaya, habeenkii saad u tukataanna way u tukan jireen, salaatuleyl bay tukan jireen, laakiin markay dembiyada la keli noqdaan yay dembiyada geli jireen. yaa markuu cidloobo ayuu qastaa dembiyada, markuu dadka dhex joogana weli ilaahay buu iska dhigaa saalixa. meesha maxaa ka muuqda marka? ilaahay muraaqabadiisii baa ka maqan. sidaas daraaddeed haddaad dad la joogto iyo haddaad keligaa tahayba ilaahay ka xisho, ilaahay waa ku arkaa meel walbee. ittaqi llaha xaytu maa kunta, rabbigaa ka xisho. nabigeenna sal alla alayh wasalam ay saxaabadu weydiiyeen rasuulka ilaahay ow cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar, cawradannada maxaan muujinaa maxaanse qarinaa. nabigu wuxuu ku yihi sal alla alayh wasalam cawradaada yaysan arkin
ilaa xaaskaaga iyo adoontaada mooye. markaasaa wuxuu yidhaahday rasuulka ilaahay oo ka waran, haddaan keligay ah, keligay haddaan ahay, dharka ma iska dhigan karaa? nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, fallaahu axaqu an yustaxya minhu min annaas, ilaahay baa cid walba ka mudan in laga xishoodo. soo ma qolkaaga aad degan tahay, keligaa markaad ku jirto kuu xidhan yahay inaad calalada dhan dhigatood isqaawiso, oo yaa ku arkaaya? il bini aadanoo ku haysa ma jirto, laakiin allah mudan inaad ka xishooto. suusaas ma saas daraaddeed, haddaad keli tahay iyo haddaad dad la joogtaba, ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baq oo qalbigaaga ha ku weynaado, oo wixii uu rabbi raalli uusan ka hayn iska ilaali, wixii rabbi jecel yahayna ku dadaal. qodobadaasi saddexda ah iyaguna waa badbaado, kulligoodna waxay ka hadlayaan nolosheenay ka hadlayaan, waxyaalana waxyaala dhib leh, waxyaala waxyaala dheefla waay, waa dhaqamo, waa akhlaaq wanaagsan, waxna waa akhlaaq xun waay. marka towfiiqda allahina waafajiyo, ilaahayna tabaaraka watacaala asbaabta lagu halaagsamo haynaga ilaaliyo, asbaabta badbaadadana ilaahay tabaaraka watacaala hayna waafajiyo. jazaakum llahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.